ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi bare ayaa kormeeray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha halkaasi oouu kulamo kula qaatay maamulka iyo hawlwadeennada hay-adda ra-isul wasaaraha ayaa waxaa uu dul istaagay baa layihi howlaha shaqo ee ka socda hay-adda isagoo qiimeynaya mir dhalka isbedelka hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee lagu dardargelinayo adeegyada ay u hayso shacbiga iyo dowladda soomaaliyeed agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ra-isul wasaaraha uga warbixiyey qorshaha horumarneed ee hay-adda u hirgelay muddadii koobneed ee uu xilka hayay isagoo sheegay inay asteeyeen maamul ka caagan musuq maasuq iyo kutagrifol awoodeed ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in agaasimaha cusub looga fadhiyo inuu si horumariyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaranka u ahbaleyray weji sumcad iyo karaamo isla markaana ah halka isku xirta soomaaliya iyo dunida inteeda kale taas oo lagu maarmaan ka dhigaysa inay ilaashato sumcadda ay ku matalayso soomaliya iyo tartanka ay adunka kula jirto hay-adan mmgratonka haday dibada kasoo bilaabao hadaygudabaka bilabo marauab waaaay kasiibaawaysiimaraysa marka hay-adan waaa ubaahannahay olagama maarmaan inaysii oojiso umadda ay dakaku malo waaa lagaa maamaan inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaaga dalkeenu dhibaato badan buu soo maray wuu soo kabanayaa meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu ka soo kabanaya ayay hay-addani kamid tahay maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin aayaduna leedahay sy u shaqeeyaana u shaqeysaa marka waxaan agaassime anoo ku hambalyayneyna haddana waxaan kufaraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagantahay sumcaddeeda ilaaliso wax alla wixii ka dhiman ee aan isleynahay way ka dhiman tahayna in loo dhamaystiro ayaan insha allah ayaan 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 rajaynaynaa annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqayno wax kasta oo aada u baahantihiin iyo wixii anaga nagaga keen xidhan aad iyo aadaad u mahadsantihiin waan idinka mahad celinayaa shaqo wanaagsan baa socota shaqo wanaagsan allah idin fududeeyo allah kuu fududeey adigana shaqadaadii wasiir adigana waa mahadsan tahay hal wanaagsan baad runtii qabatay nin dhalinyaraha oo aan isleeyahay aqoonyahana soo shaqeeyey la yaqaan sumacad iyo taarikh fiican leh ayaad keentay waad ku mahadsantahay إن شاء الله حرجيني إلى صاحبه في في عنا وكلنا هنا تكنتو أو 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 لشغين دونا. زكريا أحمد موسى تي في قشبله موضشو.